دقال قرار وكسعونا يمجالة الله سعانود عيدا مدى SNM ولغال وريغي فريسي مهورلة SCC وقروا وين كسوهوية دقالة السعونا يموزبيحي وعفك فرتي لاكسار ووربحنتن لما يسمى هتساند دقال كسعونا يقبل كسول ايا سيحو ويسانيا باريغ بوراها مجالة مراكتا ومسافو باريغ اوغا بيغان الله سعانود إلا يتولى سمكاب وافرتن يليح كيلومتر لاس عانود كيحيقى قلبيتك أيها الدقال كنسي هذا كغسعون إياه لابدن ينعب وحاي أمو قدان ووحكا استهورا يسي أي قولة الدقال كان وقاران يدو أي سومالي لان حوق السارة يسوين وغيران أي ريحدو عيدمدا ديغانك ساي فرصد وغوه شوبت بادين توضاد سمكاب ومارين حساسي وغوه عيدمدا SNM سومالي لان يكسوغان آيقا قوجة عده bariga magaalada gaar ahaan buuraleeda magaalada Lascaanood ay Soomaaliland maanta xoog saartay inay dib u qabsato iyadoo goobahan gacanteedu ay ka bixin 26kii Febraayo ee sanadkan hase yeeshee dadka deegaanka ayaa iska difaacay duulaankan oo ay aagagan sidoo u muuqdaba cadeynayaan muuqaalada iyagoo ku gubaya baabuur dagaal dhinaca maraagta oo bariga ku beegan aag kale oo muhiim gooni ah waa dhinacyada qabsada ayaa dagaalkan xoogiisu ka soconaya kaasoo ay qayb ka yihiin taangiyada dagaalka ee labada dhanba madaxweyne Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta sheegay in dagaalkan uu socon doono oo uusan joogsan doonin haba yaraatee dagaalka culus ee ka cusboonaaday Lascaanood ayaa ka dhigan in weli dagaalka aanan lagu kala adkaan dagaalka oo bilowday shalay gelinkii hore ayaa joogsaday fiidnimadii xalay balse aruurnimadii hore ee saaka ayaa la isku soo jirmaaday oo u dagaalkan dib uga bilowday dhowr jiho oo xalay iyada oo la isku hor fadhiyay u dagaalku joogsaday marka laga soo tago aagaga xasaasiga u kala ah ee dagaalka ee goojacade waxaa soo labeeyay aagaga maraagta iyo tuulada Samakaab halkaas oo marin muhiim u ah dhinacyada halkaas isku haya dhaawaca iyo dhimashada labada dhanba waa tirabeel dhinac walbana dagaalka ayuu guul ka sheeganaya 18kii May oo shalay ku beegneyd maalin ay Soomaaliland u dabaaldegaysay aasaaskeeda kadib markii ay ka gooday Soomaaliya iyo inteeda kale ayaa dagaalo iyo dhilo colaadeed waxay ka taagnaayeen gobolada Waqooyi dagaalka gobolka Sool ayaa galay bishii shanaad oo xiriir ah mana jiraan wax iska soo dhawaanshii ah oo ka muuqda Soomaaliland iyo xogaga SCC oo ku aadan in la qaboojiyo colaadan baqay kala duwan oo ka kala yimaaday dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo tiro dhowr jeer ah baqayo aad ah ka soo saaray ayaanan ka dhaqan gelin halkan Lascaanood iyada oo labada dhinacba dhagjal qaysan u siinin baqayada si nabadeed dagaalka iminka soconaya wixii ka soo kordha wararkeena xiga ayaan kugu soo gudbin doonaa ilaa xar muqaalkan si uu dad badan u gaaro maadsanid